Hayır, şaka değer yani. Kovamazsın ta askeri. Na adiga ma istaagaysid miyaana istaaga hadii lagu dhaa xataa wadmada xadagta ma istaagaysid waxaad rabtaa mowqifkaaga oo keliya inaad ku socoto haddana dhibaato ayaad qoorta gashatee suusan xoogaas tijaabi hooy aniga qalad ma gelin yaa waan ogahay qalad ma gelin hubaal waan ogahay adiga qalad ma gelin wiilka banaanka jooga oo dhaabac ku yaalo macnaha wuriyoon oo yaa miyaana adiga dhaabac uma geysanin saas baad ilaabahayna beela taa gabar yahay hooy wiilkaas asiga aniga inuu dhacayo rabxoolee gorb inuu qaato na xoolaha aleeda maxay tahayna caddeen maad u haysataa adiga haddeen maad u haystaa hadal wallaahi waan waalan rabaa aniga shaydaanku wuxuu leeyahay ma taqaanaa gabadhaan meeshaa ku sii jirto wiilkaana dacwadiisii uula laabanin afar maalin la saddex maalin meeshaa iskaga jirta ha xirnaato aniga maa sidaasi dheesaane mii taqaanid mii aniga war wax walbaan samayn karaa ku dhahay weligaa haga bixina haddaa rabtid xabsigaan meeshaan ayaan ku jiraana ani haarika ayaa laydhaa waa og tahay runtaa miya lagama yaabo tinteeda xataa adiga in ay kuu nuuxsato meeshaada iskaga jira ayaan ku leeyahay caakifna keen adigana suusan ayadoo kale maad caruur noqonay adigana caakif xanaaqaan la waalan rabaa ayaan ku dhahay waxay samaysayn qaabtiisa aragta qoftaan maxaa sameeyaae caakif halkay u socotaa adiga meeshaa iga bixina waa ku baryayaa adeer macaan kubaryaa meeshaan hagaaga tegin haddii kale aniga waa waalanayaa idhegeyso gabar inay hooyadeed sidaan u la hadasho ceeb waay adigana hooyada war kulad kula hadlee see marka meesha lagaaga saara waa laga saari karaa caadi waano adiga hooyadee qabo waa ku baryaa meeshaan iga saarno adiga fiiri waxaad rabtaa hooyo in aan la hadla meesha lagaa saaro taas macnaheeda maa marka aniga inaan lugta aan xabad aan saga dhiftay maana waalan marka wallaahi waan kuu dhaarinayaa dhexdiina ma soo gelaya aniga afaariyinnaynaa soo gala ma laga yaabaa ku dhahay afkaygana aniga waan xiraayaa belmo waaye wax yar isugiyaa waa isxaliso mar kale yaa lacagtan 13,000 ayaa ka maqan waan ogahay walaal sidaas daraaddeed aan buu soo dahay soo mahan anigi sabab lacagteeda ayaad ku soo raaxaysatay miya orya maya walaal waxaas maxaan u sameynaa aniga anigiina adeerkay soo kumadhayna boorsooyinkaas ka keen doorsamay asiga lacagta markuu arkay xoogaa wuu waashan oo lacagtii xoogaa waxyaaba aan loo baahnayn ayuu ku soo isticmaalay lacagtayda ah in adeerka isticmaalo miya asiga niyad xumo kamahan walaal ee xoogaa jahilnima ogeysay anigana waan ka dahay wakti dambaan ogaaday waxyaabaa asigoo soo gatoo dhan waan celiyaan lacagta inta dhinneed waa kuwaana waa kuu keeni dartaan waxaa rabta ayaan kuu samaynayaa hawshaad doonto waad ii dhiiban kartaa walaal xitaa daarta booliisku waad ii wareejin kartaa askarta shiigay soo maxay horeya nin raamiiste ee miya booliiska u tegaya maxaan ka ogahay walaal aniga ciqaab walbu adigaa soo go'aamiso aniga diyaaran ahoo qaadanaa ciqaabtaada waxay tahay lacagtan aad dhumisay laakiin mar kale ogow nafsadaada ayaad ku weynaysaa cunugiyo waxaan ku diri iska qabo haddii kale waabeelo waa arrin fiican horena waxaa loo yidhi hadalka wuu duulaa qoraalkana wuu haraa adigaa dirtaan warqadan iyo qalinkan qabso waxaan kaa rabaa inaad ii saxiixdo lacagtana hadhow ma aragtay si tartiib tartiib ah ayaad ku dhiibaysaa waayaha walaal waa maasan tahay istakfirullah ribaaxayga siday ahaataba annaga ganacsi ayaan wadnaa marka baashaal iyo faataadhug ma loo baahna ma fahantay ganacsiga oo keliya loo baahaya waan fahmay walaal wax badan haddii aad shaqaysato waxaad ogaataa lacagtan si tartiib tartiib ah inaad iskaga dhiibi karto marka ha yaraysan shaqadayaa ku raaxayso waya walaal diyaar waay in kugu filan maanta cabsi iyo welwel waa ku galay laakiin hadirtan iska bax haddii aan kuu baahdo anigaa ku soo qaban doono shaqo wacan walaal
وما صنت اللي بحيقيا سيدوك الله ولال كان قد كاي قدودنا ايو اها العقتة هذا ايو استعمالي هدرتها بك خذي استمياء العقتة ولكن انت ان عقاب لها واسكتنا فيها محيالي لحك فربضن ايو ايسو حرين دونا ولي بأدو بضن انا وان فهم الله هاي رونا هانتو وان فهم الله وحان قبلنا اسمينيسو ما حكو قد عينان هاي انا اخلاق سوكو مبرين تربيه سوكو مسوكرنين إرابتهم كوكو سوكري حق ياك بحسر العق سلام السدان نفس كانوا جوز استعمال إنسان ما ديجا أسكال العق تد استعمال إنسان والله أريكا أنا مركان روت أكوسه أنا قول نم حتى سداس مسمي كري سداس مو بيرجع هيكسي شد إنه أمس ما يي معنا واحد كذا هل مرسيد هو استعمالش علشان أنت صغرشة يا قا أنت أكو إكاد هايو أنا كاد حربة جورجينا أدنو أنت دمنا جورجيا يقو قيلنا يسوى نوجا هاي مركا يقو قيل سكت دمنا واسيع حنينا وحكلو هرسمو بجري عمر لعكتي صدق سوى معيلني نادية ها هاي وين معيلية حتى دركان سوى كتا كده كله ويجا قاتي هل حبي إمرأة في نحيس نواسية سيدا إلى تهاي وين معيلية أنا جوفي صدق ويل كان نبات فربضنا يو كالا كل ما نبات بضنا وكده هاي سكستي هاتو أنا جميشة مفريكي رجوري جايان هذايا انفيري عاركا هاتو بحي كدي بنوسي حانا سوما لكن سبعد مركات سوك عديد هاي المامن بلانتين ميلو واي هاي هابي واناكسن ورجادة كوم عادو بلانت بحاو هاي ان مرك اي حفظي وكجرتي وحي يوتير متغانا جيال كان هتا ديغا سو بحيدو والله بلا سيد هورا مكوول دغماي موحاتي ليه ذا عيبتا حوغا وين انفع ذي الحاسل ما انت وحي كتن باي سويسان عني اذي واسل جوغينا ديباتوي كان هوريا لنا حال حال ايان مغتلاب سنين لكن هذا أهارك دبات